Wasiirka Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abokor ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray mishiinka lagu daabaco liisamada iyo sumadda gaadiidka. Munaasabad lagu daafuray mishiinka liisamada waxaa ka soo qayb galay masuuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceerigaabo. Waxaana munaasabad ka qabsoontay barxadda wasaaradda gaadiidka ugu horeba ka hadlay agaasimaha waaxda liisamada ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland iyo maareeyaha hay'adda wadooyinka Soomaaliland Axmed Yuusuf Maxamuud. Madaxweynaha maanta inuu isugu nimi waxay daaran tahay daafurka mishiinka daabacaadda dhigmentiga gaadiidka ee kala duwan sida buugaagta iyo liisamada gaadiidka. Mishiinkani muhiimadda uu ino leeyahay waxa weeyaan mishiinkii daabacayay dhigmentiga kala duwan kaasoo digital habka digitalka ah. Faa'iidadiisa koowaad ee maxaa uu mishiinku leeyahay waxaa ka mid ah in berigii hore aynu wixiinu ahaan jiray wax dokumentiga in waraaqo lagu diiwaan geliyo hadii markii hore uu ka lumay liisankaagu aan reference stamp la helin ee uu qofkii noqonayo qof cusub ama imtixaan uu dib u galayay laakiin imika mishiinkan wuxuu kaayd garaynayaa dhamaan xogta uu qofkaasi leeyahay hadii ay tahay xogta liisanka iyo hadii ay tahay xogta gaariga gaariga waa jira 1996 oo kale loo soo digay oo maanta markuu buugii ka lumo waxa laga yaabaa inay waqti badan ku qaadato sidii loo heli lahaa duplicate laakiin mishiinkan wuxuu fududeynayaa 20 sano ka bacdi plate number-ka gaariga marka la geliyo in xogtiisa sideedii la helayo daafurka kana waa daafurkii daabacaadda liisamada iyo buugaagta gaadiidka in badan baa loo oomanaa oo in badan baa la sugayay in badan waqti badan baa dadku runtii danaynayeen inay agabkaasi qalabkaasi u yimaado maanta mar hadduu yimi waxaan leenahay de ka faa'iideysta hawl badan iyo waqti badan iyo runtii dhaqaale badan iyo juhdi badan baa la geliyey wuxuu idin anfacayaa sidii deegaanka simi liisamadu sheegay wax badan oo inaga dhiman dhankooda waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo iyo bara saabka gobolka Sanaag boqorro waayeel waxayna dhammaantood si weyn u soo dhaweeyeen mishiinka liisamada daafurkii daabacaadda buugaagta iyo liisamada oo ilaahay noo soo fududeeyay aynu galbeed u doonin jirnay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waa wasaaradda gobolka loogu jecel yahay waxay u qabatay waxyaabo badan oo ay wadadu ka mid tahay waxay noo fududeysay oo noo casriyeysay liisamadii iyo buugaagtii iyo bileedhadii gawaarida lagu xiriiyay waa farxad sidii raggii horeba uu sheegay dhugmantiga inu argaysa u doonayno kharash badan ku gelaynay haddii halka maanta laga qaadanayo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa ilaahayna ugu mahadnaqaynaa aad baad u mahadsan tahay waana ku faraxsanahay waxaan qiraynaa runtii wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka intuu yimi wasaaraddan inuu wax badan ka qabtay wadadan halkay maalinta joogtay iyo halkay maanta joogtana inay aad u kala fogtahay maanta gabagabay joogtaa ilaah baan ugu mahadnaqaynaa gabagabadana allah ina gaarsiiyo insha allah waxaan kaloo wasiir ku sheegaynaa sida lagu sheegay dee wadanku meeshan waa ballaaran tahay gobolkan waa gobol ballaaran wadooyin ilaa badda jira oo u dhaca baa jira oo wada kharriban wadooyin dhinaca bariga iyo dhinaca koonfurta baa jira wadooyinku waa fara badan yihiin waxaan rajaynaynaa wado kastaba waxaad magaalo qaban karto inay ku sugayso insha allahu annaguna waa dadaalaynaa waxaanu qaban karno xabalaari mayno aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay soo dhowaadaanu leelanahay waxaan u mahad celinaynaa wasiirka iyo qarabka uu inoo keenay oo inoo ku soo dadaalay aanu gobolka horu lahayn oo mashiinkani ka mid yahay waayo hargeysa dee wax loo doonan jiray qofka uu wax ka lumaana ama dokumenti uu ka lumaana dhibaatay ku ahayd inuu hargeysa u doonto ama lambaafiyo ama ay muddo ka noqoto oo ay hawl badan ka qaadato maanta gobolku isgaranayo mashiinka loo keenayo dee qofka ama wax ka lumaana ama sharciga samaysan waaya la isgaranayo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa wasiirka sacaadada wasiir waxaan horta aad iyo aad maanta maxaan ku idinka mahad celinaa ka wasaarad ahaan arrintan xafladeeda u fadhino oo runtii ahayd mid baahi weynka gobol ahaan aan u qabno oo bulshadu aad ugu dhibaataysnayd in maanta halkan aanu ka helno ama aad noo keento mashiinkii daabacaya buugaagta iyo maxaan ku idhaahdaa iyo liisamada waxaa dhacaysay berigii hore buugga gaadhiga
wuxuu ahaan jiray buugo jeebka lagu ridi jiray wax weyn buu ahaa mar walba dad hargeysa ka soo qaato wad yar taabanayso inaad haysaad arkaysa maanta markuu laf noqday ee lafti yar hargeysa aad ka soo qaadato waxba laga yaabaa inay dhexda kaaga dhacdo waadoon meeshiiba soo gaadhin ay lafti kaa luto oo mar labaad qofkii duplicate raadsado oo hargeysa dib ugu noqdo haddana raaca hor leh soo galo taas maanta waxay noo keentay insha allahu inaannu halkan wax walba aad noogu soo dhawaadeen waa ka faa'iidaysanayna waan idinka mahadcelinaynaa waa hawl adagood naga furateen laba arrimood labadaba safarkii dheeraa ee ka bixi jiray bulshadan safarkii dheeraa iyo kharashkii kaga bixi jirayba maanta insha allahu intaaba waynu ka raysanaynaa gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka somaliland cabdullaahi abokor waxaana wasiirku sharaxay muhiimadda uu mishiinkan u leeyahay bulshada gobolka adeegan wuxuu ka mid yahay adeeg ka mid ah adeegyadii la idin bixinayay dowladdu marka laga tago cashuurta yar ay idin siinayso dhammaan mulkiyad kasta qof bulaadan leeyahay wuxuu ku yimaadaa waa dowladda documentationka idin siisay gurigaaga waxaad ku haysataad ku leedahay aad ummadda kale kaga duwantay waa mulkiyadda gaadiidkaagana waxaad kaga duwanaan doontaa waa mulkiyadda waa lagu yaqaanaa maatii laakiin hadday nidaam sharci gasho qof kasta waxaa loo dhahay buugaagi keen iyo laysankaagii keen marka waxaa sii leeyahay dokumentkani wuxuu sugi doonaa gaadiidweynaha gobolka siday u heli lahaayeen qofkii ay dhibaatadu ku noqon jirtay inuu amba hargeysa ama berbera ama burcaw doonan jiray maanta waxaa sii leeyahay adeeggii waxaan idinku keennay gobolkii shanaag waxaana tihiin gobolkii shanaad ee adeeggan la keeno waxyaaba badan oo culays idinkaaba idin fududaynaya halka waxaad ku geli doontaan insha allahu imtixaanaadka darawalnimada oo isla gobolka lagu samayn doono markii hore sistemkan waa shaqaynayay oo imkaas qalabka halkaa noo saaran wuxuu ku tuurayay xarunta magaalada hargeysa ku tuurayay laakiin xarunta imika ku tuuri maayo halkan ku daabacaya marka runtii waxaan is leeyahay waa adeeg aad u baahnaydeen anagana waa noo farxad qorshaha sanadaadkaygana uu ka mid ahaa inaan sanadkii bishii ugu dambeysay aan idin soo gaarsiino runtii farxad bay noo tahay waxaanu rajaynaa insha allahu ilaahay inuu inoo fududayn doono anaguna waa xil aanu nasaarnaa oo aanu fulinay marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta hawshaas inoo suurto gasho